waxaa bilowday haddana movementigaas SST ay bilaabanaysa Puntland. Intaysan bilaaban marka ayaa haddana waxaa la yiri lagu dagaalamay intee noqonaysa gobol oo SSDF noqonaysa Puntland. Dadka badankood 90% waxay qabeen inay SSDF noqoto sool sanaagi inay noqoto goboladan saddexda ah. Cabdullaahi Yuusuf uu barnaaninkii aad ugu adkaa inuu labadaas gobol lagu soo broader yani in baa xad ballaarato yani nagama maqnayn USB shirarkii nagala soo qayb gali jiray waa la isla deganaa ganacsi ha maxaa Cabdixaashi baa hoggaanaha waxa muxuu ahaa SNDU muxuu ahaa Cali Cabdigiir baa ahaa oo asaguna deed isla deganka deegaankii ma kala baxsana alliance-na waa la ahaa oo alliance waxa lagu ahaa marka soo shir la aaday waa la israaci jiray ganacsiga isla socda noloshiiba isla socotay wax walba socialkiiba isla shaqeynayay magacyada uba la kala lahaa marka waxaa la hadir kala go'imeyno Puntland haday samaysanto saddexan gobol samaysanto xagee lagu kala guraya dadkan isla oo ehelka ah markaas waa dib u dhacay muxuu ahaa Puntland samaysankeedii dhowr bilood oo dib ugu dhacay in dib loo abaabulo markaas ka bacdi baan waxaanu ahayn sagaal meelahaas baan ahayn guddiga la oran jiray guddiga qabanqaabada maxaa Abshir Waldo baa guddoomiye noo ahaa markaasa waxaana la ku soo daray saddexdii gobol oo kale saddexdii maamul SNDU iyo USB iyo waxaana la ku soo dalay qoro maraaxaan ah oo iyaguna dhinacaas ah oo markii dambeeto inta iyaguna isqabqabsaday oo soo dhameystirmi waayey waa tii dastuur charterka lagu qoray inay ku soo biiri karaan saddexdaas sano marka sidaas iyadana dib ugu dhacday 13 baan noqonay marka waa markay nagu deeqo cilo joog iyo muxuu ahaa xaab sida iyo ee nagu soo biiraya guddigii dhinaca ka yimid ee USB ee dhinaca muxuu ahaa SNDU oo nagu soo biireen oo ay nagala soo qayb galeen saas 13 baan ku noqonay charterkii la diyaariyay charterka markaan diyaarinayno dadku waxay ka fikirayeen yacni in dastuurka soo socda afti u gaari doono oo si fiican micnaha loogu faahfaahin doono qodobada laakiin kan uu yahay keliya saddexdaas sano sidaan ku kala badbaadi lahayn sidii aan wax u dhisan lahayn sidii aan muxuu ahaayey aan wax ku gaalahayn waxaa kaloo jiray wax la yidhaahdo gentleman's agreement oo aan ku qorneyn dastuurka ku qorneyn oo lagu heshiiyey waa mid lagu heshiiyey muxuu gobollada waqooyi bari lagu magacaabi jiray waxay leeyihiin madaxweynaha maadaama iyagu Puntland asaaskeedii iyo majoritigeedii hawshoodii lahaa sanaag oo ahaa macnaha SNDU iyan iyaguna waxay lahaayeen ra-iisul baarlamaanka dhinacan kaleeto oo isla muxuu ahaa USB oo dhulbahanta iyaguna waxay lahaayeen madaxweyne ku xigeenka waxay ahayd gentleman's agreement buu ahaa yacni laakiin lama dhihin sida hadda la yiraahdo Puntland hagbad bay ku jirtaa iyo reer hebel iyo reer hebel baa isku bedbedela iyo ma ahayn macnaha waxay ahaayeen madaxweynuhu wuxuu ka imaanayaa gobollada waqooyi bari la oran jiray ra-iisul baarlamaankuna wuxuu ka imaanayaa sanaag muxuu ahaayey madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu ka imaanayaa sool iyo halkaas markaas SNDU waxay ka mid ahayd gobollada waqooyi bari macnaha madaxweynaha waa imaan karaa madaxweynuhu waa noqon karaa marka madaxweynuhu ma ahayn saddex reer ama afar reer iyo shan buu wuxuu calaamadsan yahay ma ahayn waxaa laga hadlay caasimada waxaa la yiri sanaag baa laga imaanayaa bari baa laga imaanayaa midug baa laga imaanayaa sool baa laga imaanayaa waxaa laraa meel dadka dhan dhexdhexaad u ah waa meesha garoowey markaas muxuu ahaa ay ku timid bay ahay dadka qaar baa waxay lahaayeen bari waxaa la yihi bari annaga dadka ka imaanaya hayhaad ma gaaraan marka bari ha noqoto meesha ganacsiga laakiin caasimadu waa halkaa waa lagu wada faraxsanaa qofna kama hor imaanayn because of centerka ay u tahay Puntland marka waxyaabahaas oo dhan baa jiray yacni marka waxaa jiray Puntland maxaa loo aasaasay maxay Puntland ku timid ma aha keliya yacni in awooddii oo kala qoqobneed keliya maaha
باهي أساسية هيد أنك الحمر غنمي أو هيد عاصمة الباسبور كأدورنا عاصمة السكول كأدورنا عاصمة الروف كأدورنا عاصمة الشقة كأدورنا عاصمة الهور مركي دقالة كأدورنا أو كل واحد أربع سما اسمه واحد سما اسم عاصمة ده مجال ما رحيو وحال اللي بي ريموت كأريال كمال اللي وحوايد أديك مجار إيل أديك مجار قدف تشيران أديك مجار تشريبا أديك مجار علولا إيوس كشور أديك جدي بفوق هذه سيرميجي تقال لدي دلني ردي يقدر مجار السوق له تيجي تقال له هذا مقالوا إنك وح كو هري هو يو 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 دمر ما تنسن كران حولها ما أرورين كران ما الفوق مجين كران بحيسود دجال مجار أكتيدي مجال أكتيدي نبات جور باكنا وأنا بدورت. كاشدي شرتي يدكي حمر يكين مالها كيمد. وحي ربان اني نول سميستان. وحي سميستان مالي الأورنشري هاي مخايدة يرير. هاي معاش وحي دي شرير. معاش وحي لو تولى دحض الله مال بديع عادي جيت عادي قرعة. والهوز دو حوغا بريسي سكر يا دكتيب. ماشي إذا مغالي تم قطع باور صوغش وصوغش إذا أنا بدورت. وحاب بلوضي شرع الدردي حوله لدقة هلا لو فين شري حوله يقدم بلد لو فين هاي لو ما أبيان كان لدقة بدل لفتر كذي أرقص تلو حلو يا دش حلو كلو لو ما أبيان شرين بده عن شريف كا إذا نم هاي أود وما إسمه هنا يسرع اسمه بهارت جروب للسنية وإس دي إف إس ما يصير لا إلالي أيون أود صاوسي بدل ما لهين لأن يردي ودل مركي مجال الصو قالين حتى نروح كوحي قبله لأن تيارا وششكو ماشي نوغا بلودي يجونا مكي حافدي مالان وريركو يوم نعم هاير كان كوكلي هاير او شغير بوش سميس وماشي بوش كتير ملوث الموسيقى في الكوبا وين لوث الموسيقى في الكوبا سميس وشاق ابو مكي ماشي سميس فالا الحمى كوكتي وحا كوكتي يعني جبدان بوش كبقلق الحمى كوبرنيس وحي مليش يده هاي وحي دقالما يقولن روحي إيمانيا بوش كي تقيا سلاسة حبيبه كهارية وحال أركيا قبل إيو ما تقوف له وحال أركيا قبل إيو اللي يهي تبال بعدو بوسي فري هدرا وشنشير لحشير معناها المكلة تشاتشاها هاي ستا لقان حوال بدن بابشوش كاس كبلا عرفي هو يو ينكي إيو حوليه ما ينكرا حلقة سميقين وقلوا marka SDF waxa bintula waxa la yiri waxa loo baahan yahay waxyaabaha soo dhinay gaarto inay magaalada ka guurto tuulada gaarto inay magaalada ka guurto dhalinyarada jahayso oo mid tarbiyada baadiyaha ka yimid oo dhimigooda dib looga cusho in rural university is waxbarashada iyo caafimaad la gaarsiiyo ee degmooyinka la gaarsiiyo in yani shaqo abuur la sameeyo in systemki la adkeeyo ee muxuu ahaayay ahaa سيستم العدالة عشان واحد يقول شلي عدالة حلي يا عدالة وستية السنة اللي سميست كي بنت لامبا وحوال بعيد بها البولوة تدكي هالبولة هو عديتا هي حقانكي دقنكا اما هدوية حقانكي السياسة دا وحقرار روينا شيء كتير قبديه هرمودكا ها سدية دا سنة اما اسمي ها طوع اما ادقي ديكو الرئيسي ما شاء الله ما شاء الله افكار عالى الوقري وحاجة شرتي قبلنا نقم بيلهاي اسمه ده نقم بيلهاي اسم كوه هو سوتشرين بوه سياسي ما هاي سوتشرين كاسوه هو سلطان هبل سلطان هبل كسي سلطان هبل كسي سلطان هبل كسي سلطان هبل بكو إيمان شر سلطان حتى أنت وصل لما قف بأمر شر وديارن شر ونقم كبر شر وأكف ليه شر وصيدة أم عامل برن شر حوق ما هاي وما هاي إنك سيجار يعب كاهو في المجال كاهو بدنا عبلا نسيجر وحاب بلوضي مركي قارهان سياسة دي كرتشبك بلوضي SDF كرتشبتي سياسة دي وحاب بلوضي ترانكي محوها اسم مدى حلقة سكوب بلوضي نوال بوحي والرباه مرتشع تيم برها وقلوفتا مركاسا هرير والبوحي اللي يري سميس هبل هبل سلطان كسوليكت هبل اسم كسوليكت وحاي شري ننقربوط السمد هوصف اللي كانت كوهوسية ونبضو نظنا لسمن ومحوقها على التليال واه السمد ننقربوط كاس وحي ودحيين السمك وين
iyo nabadoonada u dhexeeya. Nabadoonku inta soo kaco isinka iskaba ag fariisan jirin. Nabadoonku isinka ma mateli karin inta meel tago ma dhaho inuu reer hebel isinku wada ma dhihi jirin. Reer hebel yacni wax walba waxay lahaayeen. Isinku ma fariisan jirin magaalooyinka waaweyn. Oo siyaasadda kuma milmi jirin oo madaxweyneyaasha iyo hogaamiyeyaasha ima ag fadhihi jirin. Nin sharfan oo dhaqan leh oo tiqa leh oo xoolo leh buu ahaa. Xoolaha waa loo xoolo goyn jiray. Kun neef intaas qabiilka aruurin jiray. Marka macnaha intaas aruurin jiray waxaa looga jeeday inuusan gaajoon, uusan nin u baahan asaagiis, xoolo u raacin ama la jiidan, qadiyadiisa la jiidan baa loogu xoolo goyn jiray. Waxay noqotay marka nin caadi ah suuq in Hindiya iyo laga keeno cimaamadihii iyo koofiyadihii oo suuqa lasoo dhigo. Waxay noqotay nin caadi ah in laga dhigo oon waxba haysan xoolana haysan loona xoolo goyn lana dooran. Faarax Cabdiqaadir Hebelna ah oo aan yacni isin salka ku haynin. Hadduu ugu bata aabihiis yahay marka way tarmeen. Waagi hore 7 mar ugu badnayd haddana madax bay lahaayeen. Waxay isku qadarin jireen iyaga laftirkooda. Siday u kala facweyn yihiin. Waxaan xasuustaa Garaad Cabdiqani markuu joogay. Waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa isinka ugu facweyn ba u malaynayaa. Markay shirarka soo fariisan jireen isimadu oo macnaha Puntland bilowgeedii waxaas ay yihiin. Waxaa shir guddoomin jiray, waxaa dhihi jiray isinkee ugu facweyn. Macnaha ma ahan asa waxa hadda dhalinyaro yahay. Waxaa laga hadlayaa Hebel, Kasii Hebel, Kasii Hebel, Kasii Hebel, waa la isku tirsanayaa. Inta kale ma ogoleen mar xilee may Hebel baa noo guddoominayay. Markii dambe Islaan Maxamed da ahaantood ugu weynayd, isim ahaanta ugu weynayd, waqtu uu Islaamku ahaa lagama daba heli jirin. Shirka waxaa suurtaa dhowrkii bilood uu socday. Ulbuu ku dhufanhaya. Marka xoogaa u arkay khilaaf iyo waxaas una yimaaday. Ha la soo xalin. Dumarku marka kaalintii ka geli jireen waa maxay? Markay diriraan xoogaa ama ay isku buuqaan guryaha ugu tagi jireen. Wasoobir ma annagaana xukunkaan, annagaa idin dhalnay, annagaa idin qabnaa, annagaa muxuu aadna qabtaan, annagaa muxuu ahaayey hogaamiyaha soo saarnay, annagaa idin ka dambeyna, annagaa idin joogna, mana maqli weydaan. Waxaan ururin jirna waa xasuusta xilyadaas dumarada waaweyn oo timaha cad oo yacni ay qadariyaan oo matal awowgiis ka dhintay ama adeerkiis ka dhintay. Wuu yaqaan raggu isku qadariyaan arrintaas. Bay isku qadarin jireen iyada laftirkeeda. Marka waxaan xasuustaa marar badan oo dagaalo yaryar ay dhaceen. Kuwaasaa xulu jirin. Markaas gambada inta tuurad miyaadanay garanay inay hebel hebel. Markaasaa lalay waa ku garanayna gambadaada cesho madaxaaga cesho waxaas cesho la dhihi jiray. Yacni waxyaaba la isku qadarin jiray bay ahayd. Marka tarankii baa bilowday. Hadda maanta kaaga sheekeen bay 200 500 in dhaawo yihiin. Marka taqadii baa luntay, karaamadii baa luntay, kanaa luntay. Isin madaxweyne ag fadhiya lama arki jirin. Isinka waa la aadi jiray, waa xasuustaa. Waxaa la dhihi jiray marka xoogaa ahaaluda adkaatay, tuuladiisii ha loogu tago. Marka sida tuuladiisii inta loogu tago la ag fadhiyi jiray, ballan laga dhigan jiray, halkaas lagu xoolo qadan jiray, arrinta lagu soo dhameyn jiray. Marka dumarkuna kaalintaas uu ka lahaa oo dhinaca nabadeynta ah, oo dhinaca isku keenida ah, oo dhinaca isku xirka ah, oo dhinaca muxuu ahaayey leh yaanati ixtiraamka. Waan xasuusaa markii Puntland la dhisayay oo kaleeto ayagoon cidna u yeeran gobol walba gabar iyo labaa looga soo diray. Waa xasuusataa hadda qaar waa dhintay, qaar wax yarba hadda macnaa leh waa ka sii nool garow oo kale waad ogeyd markii lagu sameynayay. Cidna ma abaabulin. Iyaga is-abaabulay, guryihii diyaariyey, cunada diyaariyey, waa xasuustaa gabar walba meel bay dhow bushkay inta dhigatay ka dhigatay. Lacagna lakama qaadi jirin. Lacagta waagay hesha dambe hadee rtaa soo dalacato ama hesha ama ha weyo. Laakiin waa noo karin jirta. Maanta haddii xoogaa la helo waa loo dhiibi jiray. Haddaan la helin cunadii diyaarahaanu imaan jirin. Yacni dadku inta soo kacabaan halkaas gogosha dhiganaya deedkaaga iga kacmaada dhihi jirinin. Hay-ad waxna siisa lama oran jirinin. Waxaa la isku ixtiraami jiray qofba meeshuu ka yimid. Puntland markay asaasantay oo halkan la yimid dowladda dhan waxay rirgareeyey. Maxaa ka dhigay? Waxay ahayd qof inta gaalka ay ka yimaado ama boosaasi ka yimaado oo 400 shilin inta la siiyo guri ku dayi karo oo cunno ku cuni karo oo reerihii iyo biilkii ka bixin kara ma jiro. Marka dadka dowladda ma rabin. Waxay dhihi jireen
أنا غبي بس ما على سوى مرة على سوى حاجة ما تعدالد مرة حبر كل مرة مش وقت تيجي شيل الشغل ما كدت كدجن وهدول عقد الواعي هدي اللي هلا أنا أقول قد قلت هيدا دكان بقها بس هذا هيكون مع هذا ده اللي جنبك قدو ولا فتح كلام Thank you.